بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا الامر وين انا لله وانا اليه راجعون انا الهي بان لي حقي سان نكون دونا مجالد لندن دقيقه كور وحا كو غيريوداي فنانكي وينا اي سومالييد احمد ناجي سعد او رير بي دبوت كاها تاريخ دي سوان كهدلي دونا حنون بو او غيريوداي الهي هو نخريستو 9 سنه واو خري maalmo badan buu adduunyada joogay haday adduunyadu macna badan leedahay hawaadle iyo maarkayse xasan sheekh maxamuud madaxweynaha qaranka soomaaliya iyagana way kala tageen markii ugu dambeysay qodobkaasi ayaan soo koobayaa kadib axmed naaji sacad ayaan ugu gudbi doonaa fanaanka soomaaliyeed ee maarkayse geeriyooday oo miisaan kale maxaas oo ka tirsan gobolka hiiraan شير ساعدة بدن سعودي كلا شكية فرا بدن دعاي كدب مدحوينها صوماليا إيو باشا حوادلي وحاوي سلان إيو كلا تقاي أي حالة دودو كل ماطي هدي هدي كدب لا يسكو صور نقضة ووحكالي لكن شاكد هدو وسلان إيو كلا تقاي حسن شيخ محمود وحاولي مادي قرش شيغايا حوالله وحر رتين وان ادين فلينينا وحر رتين وان ادين فلينايا ديار بانهاي ساسو كوي ما دي مركي هوري وصاد البضي ان لغو سو دوويي قبل كيران ولغو سو دوويي هبر قدر اسكسو ريب على يري داد كاس اسمعو نو صاحب بدا دا حاجة اسكدك وهم بو سميي ابتيالو بو يري وحي كل دهين انك هدي اد ماركي سي بدر انك ربتد واد هيسة لكن ماركي سي سياسة وي وحان اسكوهينو شروضان ودنا شروضيه با اللهور ديگي وحي كل يرادين انت ادن امانين بلن من نو قاد دي بلن تاسو شيغيسا ان اد نو فولين ايسيد وحان ربنو ها بلن تيان ربنا هد ان نو فولسيد isagana wuxuu yiri ballanta awadad macnihi ee shuruudda awadataan waa maxay wadabada ugu weynaan sheega wuxuu yiri xawaadle waxay dhaheen waxaan rabnaa in annaga hiiraan state aanu aqoonsatid shuruuddan ugu weyn waa middaas xilal kale iyo ka kaala adiga hiiraan state inaad qalinka noogu duugtid inaan maamul goboleed nahay wuxuu ku yiri caasimadan idin keeni wasaaradda gaashandhigan idin dhiibi ee maarkaysay caasimadda Hirshabeelle abtiyaalo beledweynan ka dhigi wax walba sheegay laakiin wuxuu ku yiri shuruudaha kasta awadataan waan idin fulina balse laakiin dagaalka marka hore gala marka dagaalku uu dhamaado kadib ayaan shuruudahaasi awadataan aan idin fulinayaa hadda dagaal mar la galay waaba dagaalka la rabo in la isku dhameeyo dadkii dhamaaday kadib ma shuruud loo fulinayaa jeeyta marka la dilo ugaaska la dilo xawaadle wax garadkoodii la dilo wiilashoodii la laayo oo lagu qasmo markaas ma macni loo fulinayaa markaas ujeeddada miyaa la qabsan mise shuruud baa loo fulin su'aal meesha qabato waa marka xasan sheekh maxamuud isagana wuxuu yiri jeer oo dagaal gashaan wax shuruud aan idin fulinayo male iyagana waxay dhaheen dagaalku waxa koraya shuruudeena shuruudda horeysa dagaal hadii la galay horaan u galnay waa galnay soomaali oo dhan aan dagaal gelin daacad baan u galnay taa kula namaada siinin nama caawinin waan ugu fiirsateen dagaalkii waxa weeye markaan ku guuleysanayna bilad sharaf meeshii aan ku lahayn dee abaalkeena waxaa laga dhigay in jagooyinkana laga qaado wararta macnihi xawaadle iyo cali jeyte bilad sharaf ma mudnaayeen walaalayaal ciidankii soomaaliyeed oo taagan xasan sheekh maxamuud intuu ciidanka ka wareegsaday oo yiri meeshan qabiil baa ka dagaalamaya dalka oo dhan sheekadii dowladdii siyaad barre markay burburtay ciidankii oo taagan xarumaha ku jira dowladdii cali mahdi cumar cabtay iyo cali mahdi ay dhaheen ciidamada qalabka sidaa ha ku wareejiyaan hubka jabhadaha weligaa ma aragta adiga jabhad oo isbaarar dhiganaysa
oo hubka loo dhiibayo ciidamada qaranka nidaamka iyo dawladnimada la baray oo ma arkaysay hubka wareejiye la leeyahay waligaa ma aragtay waligiin ma aragteen sidaas aad dhacday xasan sheekh maxmuud markuu yimaaday ciidan gorgor oo dhisan harama cad oo dhisan soomaaliyo isku toosan gadaal intuu uga soo wareegtuu yiri isagoo raba inuu burburiyo ciidamada qaranka soomaaliya ummadda uu baabi'iyo wuxuu yiri macuusley marada kugu dhegtay macuusley maxay ahayd militariyaaba joogee buliisaaba joogee asluubaa joogta ciidan isku dhafa multinational multivariousa jooga marka walaalayaal horta ma arkaysa macnihi mushik maxay dhahayeen soomaalidu waxay dhahayeen murdad ha murdadkii uu qastay ayaa xasan hadda ma arkaysa macnihi ku dhegan ha ka baxo marka tacabkaas isagaa goostay xasan sheekh maxamuud marka jibaalkii uu goostay falitaanka isaguu sugaa annaga indhahan ka dayaynaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo xawaadle iyo xasan sheekh maxamuud hadda kadib hadday heshiiyaan ma ogi oo la istuugtuugo isaguo aad buu u ooyaa markuu dan leeyahay meeshaasna waxaa ka aragtaa in ninkan lasoo dirsaday sidaa aan kuu sheegaayay habargidir inay soo dirtay oy tiri xawaadle inaan baabi'inaan rabnaa aan ku shaqaysanno ilaan hawiye cidda keliya ee hiraab fahamtay oo tun weyn xawaadle ka jira mise been baa sheegaynaa habargidiray abgaal hawiye wixii uu helo dhan inay iyaga liqaanay rabaan iyagana xataa ma heshiiyaan way isdilaan afar biloodkood ogtihiin shalay ugu dambaysay fiqi waa tii u lahaa nomor abgaal markii farmaajo doorashadiisi ti teeramkii macni ra-iisul wasaaraha markuu ka degay kadib iyaga xataa wax isuma ogolaa hawiye kale inay wax u ogolaadaan dhaaf hilibi waxuma ogola moobleen waxuma ogola sheikhaal waxuma ogola xawaadle waxuma ogola murusado waxuma ogola cid kaleoo wax u ogolyihiin male fiiriyaa laakiin cidda keliya ee fahamtay waa xawaadle ninkan cali jayta la leeyahay wallaahi nin reyalitiga u nool waay soomaalida oo dhanna waxaa la rabaa maantay sida cali jayta oo kale inay u noolaadaan because a man of reality waay adduunkan beenbeen kuma dhisna ilaahay adduunka been kuma dhisin subxaana adduunyadan run bay ku taagan tahay cadaalad bay ku taagan tahay hadda aniga aad idaawanaysid runrun baan u noolahay adiga runrun baa u nooshahay beenbeen uma noolid oo naftan kugu jirtaa koobi koobi fotokoobi ma ahan hadda ma fahmaysaa isbeer lagu geliyey ma ahan naf adiga lagu qoray waay lagaana qaadan doona ammaano kugu ah marka soomaalidu jeer oo sida cali jayte oo kale runta ay u noolaato war ahay idulminin annaku dulmin maayo dagaal ma la wada galaaya dalka aan xorayno nin walba deegaankiis ha sifaysto daacad aan u galno jeer oo sida cali jayte cali jayte waa ninka maanta yiri waay xasan sheekh maxamuudow markuu yiri aniga mahad salaad aan ka cabsanayaa abtiyaashay iyo caawiya ammaankayga suga iga ilaaliya mahad salaad iyo kuwaas cali jayte wuxuu ku yiri xasan wuxuu u bartay dad markuu sidaa ku yidhaahdo madaxa u ruxaaya ma kuwii ma ninkii kusoo dirsaday baa annagana leedahay naga ilaali xasanow ninkii adiga kusoo dirsaday maadna leedahay naga ilaali xawaadlow iga ilaaliya waa dheeldheelaysaa yaa layidhi niyo marka xalay aan kuu sheegay meeshaan macnaha xawaadle cali jayta iyo xalay koraa lagala soo hadlay waxbaa loo sheegay dhigta wax loogu sheegay waxaa lagu yidhi waa laydin khayaani rabaa waa laydin layn rabaa su-aalaha la weydiiyey jawaabtoodana macnihi waa la siiyey waxaa lagu yidhi su-aalahaas ha ka jawaabo xalay goor dambay ahayd xasan sheekh maxamuud inta loo tagaa lagu yidhi xasanow cali jayta wuxuu ku yidhi shaah macabe iyo qaliyii gorgor meel ku sheeg wuu ka jawaabi waayey waa laga tegay marka ha marka cali jayta in gantaal lagu dilaayo qorsho noocaasaa yaalla waa loo sheegay ani calaan kula wadaagay maanta oo dhan fayris ay ugu soo furaayeen warkaanay dhibsanayeen dadkii waa la xirxiray maxaas wixii joogay ee securid masaakiin ahaa iyo meesha ka agdhowaa way xirxireen xabs macnihi xamar ay ka soo dejiyeen you can do nothing smc waxba kama bedeli kadhaan walaalayaal salaan iyo kala tagaya xawaadle iyo xasan sheekh maxamuud meeshaasaanu kaga tallaabayna waqti badan ma hayno london waxaa ku geeriyooday fanaan soomaaliyeed soomaali qof soomaali oo eed ka sheeganaya aniga aanan arkin qabyaalad aanan gelin oo weligii qaranimo ku heesaayey taariikhdiisu fog tahay da-da sagaashanaad ku geeriyooday sida ma arkaysa aan ognahay axmed naaji sacad ayaa geeriyooday
oo ka soo jeeda magaalada Baydhabo gobolka Bay ee Mainland ku dhashay ku barbaaray wax ku bartay noloshiisi ka soo bilaabay meeshaas markii ugu dambeysana qaranka Soomaaliyeed fanaaniinta ugu sareysa noqday taariikh kooban hadaan ku noqdo أحمد ناجي سعد ولاليس ودقل يمرفلي ورير بيدبوت نرشو حكسو باللابي بر يسمبوس حلال قودتو أها ومركاسي قفكي هدى إيبيا أهانجري معني قف لما تشيرتو أيو إيربورك بيدبو إيربورك المانت لو يقان شات قدود انترناشنال إيربورت أيو الباب كي سكو إيبين جري ويل دلين يرا أفرين فرعون حلال قودتو أها إيربور كاسين أوحوا ها إيربور ك طيب تلحق دماد لقى إلى ليه إيربور ملتري سوماليا دفاع سوماليا بين دبي هاي دفاع يدو أدنى مركز لصوت جيرو ماشي قدام بيسع حمر عاصمة ده لقى إلى ليه كسمائي بين دبي هاي مركز بور يسنبوس أيو إيبين كوبي لابي إيربور ك بين دبو إسقي أيو مركز سكوا أي ولا ليهين أو بدن أو مركز مانتي ضد عان ولا يقانة كدبنا وحويه كن سجال بقول كنت ميدي مر أي كوب بيجنت هاي فنك أيو كوسو معنيه بيري كوح تليانية أيام أركي سين نمن تليانية يسوع أي أس أسين كوح ده سول يرادو تشميني ستة كوح ليرادو أيام أركي سين معنيه وفنك كوب باللابي كدبنا كن سجال بقول لحدن إيه سجال كي أديك إنتان لجارين كوح ليرادو شريرو أي أس أسين إسقى إيو نين تلياني أه إيو نين كلو أبوان أها فنان أها كدبنا الدولة دي شبل كاهيد مركي عبد الرشيد علي شرماركي مدحويني سوماليا قلنا شيء عثمان محمود أو ماتشيرتين أه لا سعانو دلوقو توقتيشان إيو طبنكي أكتوبر كون سقال بقول سقال إيو لحدنكي شن مال موت قدوهو ده كدب أفجنبي بعد عي كوبي اللي بعطنك أكتوبر كن سجال بقول لحنا نسجال كي أفرتي جنرال إسوماليا وجوس الرئيس مركز مولا تريجا وكمد كي هاي محمد سياد بره أفجنبي أو سميي كدب مركي شيخ مختار ودقلي مريفلا ولا شيء جدون كبرلمانك أها يصاب أو هالجماعة دقلي مريفلا أها أي كلا تليان ذلك إنه قبته هلقا صاد ذلك ودقال سكي يجلي لها oo nimanka majeerteenku ay yiraahdeen Muuse Boqor iyo bahashu waa dumaal walaalkeena laga dilay anaga farta naga soo saar isagana uu yiri hadii dumaal la isku siiyo kursiga Soomaaliya dawal islaynaya sida marka militaryga dalka loogu dhiibay kadibna markii habeenkii dalka la qabtay Axmed Naaji Saad isaga ayaa hayay istuuriyaha furiisi radio Muqdisho idaacadan hadda isbaaristayaasha ay haystaan oo markay sayid maxamed abdullahi farmaajo warqadiisi loo diidaayay oo soomaalida oo dhan maayay maxaaga loo diidaayo sida ay rabaan ay ka yeeshaan furaha istuuriya waxa hayay axmed naaji saad ayaa hayay oo reer baydhabood ah isaga ayaa militarygu ay soo kaxeeyeen waxay ku yiraahdeen fur istuuriya heesta ugu horeysa ee dalka inuu military qabsaday adinka qaadaya هيبن نورا إيو هدا وي جوكتا إيو دلايس إيو الله هون حريستو فنانات ما إيو محاو كويستي أهيد معني إيو تيم كاسي هيس دك دقا لألفي وملتريق اللو قادة إيو هيس تاسي وحا ألفي نينك فنك هاي سنجر مركاسي محمد نور شريعو وانو ملاينا إنو مريحان قد شي كدبنا استوريا إيو كو قادين هيس تاسي والهيلي دونا وانا معني صوديق دونا كدبنا ماركيسي سيداسي أيونا كل نقطة هو الذي وابري كذب وأنا نكا هذا ماركة سجاشان سنة كذب حنون أجريودي اسبتال كويا للدلك إنغريس